السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما نوع عنو ركسي صاحب يال ميل ولي باه اواد ما انتو عالم كاكاتشو كتان كسر وادا ما انتا يو عيارها وحياهو بدن با نص صعودو كسر بسن كريب سقو عيار توغا يو وربحنا كلا وادو حساب بدن ارفل رنتينو باريسا راموس كي مدد اوسو شقيا كوحدة ريال مدريدنا وحا ويوا بحيا نين رونالد الرعدي راموس بان اداهين الله الهي مدريدا ولي وحانو سوق هذا دون اخبارات كلو كساب سن هزاد او مدريد اي عدي سي ان او يهي نينك اي دون ايان وليبا هزاد او مع سلامية كوحدة كوبادة عقدة تشلسي هذا لالو فهمي كرو انو يهي كي او قدن بيا بلونا وا او غيحي تاس او اه ان انو مردن بولي او عياري دورين كوح كلو اقلنا ولي وحانو سوق هذا دون خوضو بكالي او ادو حساب بدن او كساب سن مانتا سو خليب سوق عيار توغو اي كوح دادو ارين بدن بان كاقا حيا ايو وليبا ciyaarihii sadexdooyinka loo ciyaaray Arsene Wenger iyo Zidane oo xalay kubad isku helay Ronaldo Cristiano oo yaasha xataa islaab ayuu ka dhalinayaa isku day inuu ka dhaliyo iyo qodob kale ayaanu ku eegi doonaa maanta ciyaaraha bal warkii oo faahfaahsan hadaba akhbaaradka ugu muhiimsan maanta warkeena ayaan ku hormari doonaayo asxaabay bal warkii oo faahfaahsan waxaan ku hormarayaa warka waa kala weyn yahay warka waa kala weyn yahay aanu raamoosayna marka horeorta aanu raamoosayno arilahay markii ar madrida wariyo ninkan bareys la yiraado cid uu joojinayo mala ninki cristiano ronaldo oo sagaalkiisi sana madrid ku raaxaystay 400 oo gool ka badan u fardhiyay yaani u dhaliyay ninki iska baxa waa ka suurtooda ramos inuu biraha ka dhigo Florentino Perez wuxuu u joojinayaa ma aha ninkan Ramos waa ee waniki waraagu dhanqaw waa ninki kooxda ku socotay waa legendigi kooxda weeyaan waxa dhama qoray ninkaga hada Ramos in uu baxayo waxa si cad u cadeeyay ninka lagu magacaabo Florentino Perez Perez oo arimaha Ramos ee bariyahan jir wax laga weydiyay ayaa cadeeyay in uu jiro dalabka Ramos soo dhacay oo ah in uu baxayo waliba in Ramos uu codsaday in uu kooxda ka tagay inta uu cadeeyay waxa la wariyay Florentino Perez oo maxaa ka jira warkan ma qoto qoto mise waa warar sax ah in Ramos uu kooxda ka tagayo ha nacam ayuu yiri waa warkaas waa war cad yahay waxaana uu Florentino Perez uu cadeeyay Ramos inuu dalbaday in kooxda laga fasaxo waxaana isaga iyo raga kooxda raga asagu wakiiladu ah ay cadeeyeen in u baahayeen Madrid laga fasaxo ninka oo uu aado dhanka yeesheenaha Ramos ma bashina u dambay arbanoonigaana calaabuugwa arkamaldaarigaana arbanooniga kan waa nacawge ma ninkii Ramos ee dhamaa maanta shiina aadaya laakiin shiinu lacag baa lagu sheegay ha lacag baa lagu sheegay meeshu lacagtu jaban jaban baa loo buuxinayaa iyo waa taala hadaba warkii ugu dambeeyay Ramos iyo Perez iyo Madrid waxaa la isku raacay uu Perezna cadeeyay in Ramos uu kooxda ka tagayo laakiin wuxuu cadeeyay inaanu si free lagu fasaxin sharciga wadanka shiinaha wuxuu qabaa maadaama kooxii shiinaha ay mid kasta lacag badan ka soo bixinayaan waxaa la yiri lacagaha badan kuma bixi kartaan ciyaartoy ajaaniba marka kooxda shiinaha ee Ramos doonaysa waxay rabtaa in si free ku qaadato mishaar fara badan ay siisnin kanu laakiin Florentino Perez ma doonayo in ciyaartoga lagu fasaxo si free ah Perez ma diidana in ninka la fasaxo laakiin wuxuu leeyahay si free kuma fasaxayno sharciga shiinaha wuxuu qabaa hadda la soo saaray in kooxaha aysan lacag badan kula soo wareegi karin ciyaartoga ajaanibta ah marka waxaa la rabaa in la basriyo bahasha oo ninkanu lacag la'aan lagu qaado free lagu qaato kadibna ma taqaana lacag badan la siiyo Ramos waxa la yiri adiga ka dhameysa Real Madrid si free ha ku fasaxde laakiin ninkanu la yiraahdo Perez waa diidan yahay ninkani si free lagu fasaxo hadii kooxda shiinuhu ay lacag keenayso marku waa la fasaxayaa ninkanu Sergio Ramos ah madaxweynuhu wuxuu cadeeyay in wakiilada Ramos ay u yimaadeen ayna u sheegeen in dalab fiican ay ka haystaan shiinaha war Perezo shiinaha baanu dalab fiican ka haysanaa waxaanu ka rabnaa inaad naga aqbasho dalabkeena oo Ramos inuu baxbay ugu yiraahdeen buuri laakiin wuxuu yiri kuwa shiinuhu ma awoodaan lacag inay bixiyaan sababtoo ah sharcigooda baa xadidaya laakiin annaguna kabtankeena kuma fasixi karno leeyahay bilaash oo lacag laan kuma fasixi karno Ramosna wuxuu ka codsanayaa Madrid maadaama kooxdan wax kasta uu soo qabtay oo uu soo dadaalay oo dhiiggiisii dhacaankiisii meesha ku beelay iyo waraawogiisii meesha dhiigkarka ugu dhici kaaray wuxuu leeyahay war haddaan Madrid aad tihiin oo aan idiin soo jabhadeeyay walaalayaal oo ifasaxa oo warqadiida fasaxa isiiya nimankaasna si bilaash aan ugu biiray Madridna waxay leedahay si bilaash laguma fasaxayee kuwa shiinuhu lacag ha bixiyaan shiinuhu lacag ma bixi karaan oo sharcigooda baa diidaya in ciyaariyahan lacag badan lagula soo wareego marka Perez uu cadeeyay Ramos inuu baxayo waxa kaliya la isku haysta waxay tahay war waa idiin soo jabhadeeye firi ugu fasaxa Perezna wuxuu leeyahay free laguma fasaxayee war lacag ha keenaan dagaalku wuxuu ka dambeeyay Madrid iyo ninka Ramos iyo ninka Perez ah dagaalku wuxuu ka dambeeyay Ramos iyo waxa isku dhacay Florentino Perez markii Madrid laga soo reebay Champions League Madrid ma ka ciyaar ciyaarta Champions League laga soo reebo maxay ila Madrid wuxuu ogtahay koobkaas Champions League inuu yahay kan ugu weyn jecel yihiin waliba waa kan kooxda ugu weyn taariikhda ee mar walba ay qaado waxa la isku dhacay waxay ahayd habeenkii kooxda laga soo reebay Champions League ay soo reebeen ilmihii mucjisada ah Ajax sababta lagu soo reebayna waxaa dusha laga saaray ninka Ramos ah maxay ila kulankii hore
ayuu jaalasi ula ka uqaatay isagoo islaahaya Madrid way soo bixaysaa kulanka labaad ee Bernabeu laakiin way dhici way simidataa Ramos iyo Perez waxay isku qabteen adiga baa ka dambeeyay kooxda inay sanadkan Champions League ka hartay baa lagu yiri Ramos oo intaas uu Ramos ka carooday marka Ramos waa baxaya marka warka waa cad yahay ku noqosho malahan oo madaxweynaha Real Madrid wuu cadeeyay in Ramos uu doon inuu kooxda ka tago bixitaankiisana uu run yahay isaguna uu dalbaday inuu baxo laakiin aan lagu fasaxin fari laakiin hadii lacag ay ku wakaa la yimaadaan ama qaab kale la yimaadaan la fasaxayo ugu yaraan 199 Ramos wuxuu badantaa in la fasaxayo ninkan dad ma tugtoogayo waa ninkii Ronaldo xag ka baxay riwayaane warka ugu weyn maanta ciyaaruhu kaabu ahaa isla wararka Madrid ku saabsan Hazard ay ku dhow yihiin waliba madaxweynaha Real Madrid wuxuu cadeeyay riyadiisana uu ahayn la wareegay Mbappe iyo maxaa la yiraahdaa Neymar isagoo ka hadlay arrimaha Neymar iyo Mbappe wuxuu cadeeyay inuu labada ciyaaryahan wada doonin laakiin ciyaaryahanka rajadiisu ay tahay inuu la soo wareegay inuu yahay Hazard madaxweynaha Madrid oo ka hadlay arrimaha Hazard wuxuu cadeeyay inuu rajadiisu weyn tahay la wareegida ciyaartoyga kana u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu yiri runtii waa run Hazard waanu doonaynaa sanado badan baan isku dayay inaan la wareegno asaga uuna noqdo ciyaaryahan kooxda Real Madrid ah waana ku guuleysan weyni runtii anigu waan jeclahay Hazard inaan keeno Madrid waan rajadeeda ugu weyn in halkan uu yimaado waa mid ka mid ah ciyaaryahan ugu fiican buu yiri marka arrimaha Mbappe iyo Neymar uu beeniyay inay rabaan wuxuuna cadeeyay cidiga kaliya rajadiisu ay tahay wax weyn Hazard buu leeyahay rajadeeda tahay wuu Hazard inaan kooxda Madrid keeno marka warkan waa cad yahay Paris waxa ka soo doonto waa balaay waxa ka soo doonato ninkan waligiis waxa lagu yaqaanaa inuu laacibinta soo gurbiyo laacibku u farqaadana waa keeni jiray Hazard kanan arkayo wallahi waxaan madaxa ka dareemayaa kan uu Real Madrid oobayo Hazard qudhiisu waa hadlay waxaan uu Hazard u muuqday inuu kooxda Chelsea macsalaameenayo ka hor kulanka Europa League waxa loo arkaa habeenka arbacada soo aadan inuu Chelsea u ciyaari doono kulankiisa ugu dambeeyay Europa League waxaan uu hadlay hadal u muuqday inuu yahay kiisii ugu dambeeyay Chelsea uu ku macsalaameynayo waxaan u cadeeyay in Chelsea markuu imaanayo waa wiil ilma ah laakiin Chelsea uu ku noqday nin rag ah wuxuu yiri Chelsea waxaan imaaday anigoo wiil yar oo caruur ah laakiin waxaan halkaan ku noqday nin rag ah yaani Chelsea rag baa iga dhigeen buu leeyahay ninkan ayaa todobadiisi sare ee Chelsea waxaan la filayaa inuu soo gabagabeeyo Madrid ku biiro finalka baa ku ka dhici doona arbacadana waxa loo arkaa inuu yahay kiisii ugu dambeeyay waqtigiis Chelsea ayuu sheegay in waqti fiican uu ahaa waxaan uu Hazard cadeeyay hadii uu ka tagaya kooxda Chelsea inaan weligii mar dambe dib u ciyaari doonin ama uusan koox kale u ciyaari doonin Ingiriis ah wuxuu yiri anuu waxaan ahay blue dhiigeygu wuxuu ahaanaya blue inaan England ku soo noqdo koox kale uma ciyaari yule yani xataa haddaan Madrid ka soo tago Madrid markaan ku biiro kadib ayuu warku ka dhigan yahay weligii dambe uma ciyaari doono leeyahay koox England ah oo aanu ahayn Chelsea marka ninkan wuxuu muujiyay hadal macsalaamo muuqday wuxuu yiri ilma aan oban halkaan imaaday rag bayna iga dhigeen laakiin weligii waxaan balan qaadaya inaan koox dambe England u ciyaarin Hazard xaalkiisa waa kaayo waa Madrid oo biraba arrimaha Ramosna meel xun bay marayaano Ramos Paris wuxuu cadeeyay inuu kooxda ka tagayo laakiin waxa isku khilaaf yar baa jiro ah war lacag igu lacag la'aan hal igu fasaxu leey Ramos maadaama kooxaha Shiinaha ay qaadan rabay lacag dhiibi karin oo sharciga uu diidayo laakiin mushaaraad weyn la siin doona ninkan Paresna uu leeyahay war lacag la'aan kuma fasaxayo kaptanka inimaad baa tahay laakiin in la fasaxay waa wax iska cad dagaalkan wuxuu ka soo bilowday adiga baa naga reebay Champions League jaalasi uu la kacu qaatay warar kale ugu muhiimsan maanta ayana ciyaaraha waxaa ka mid ah Andre Pirlo oo ciyaartoy hore u ciyaari jiray kooxaha kubadda cagta Inter Milan, Juventus iyo AC Milan ayaa cadeeyay hadii Conte laga dhigo tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu Inter guulo weyn la gaari doono waxaanu qabaa Jose Mourinho guulo la gaari Inter in ka badan inuu isagu la gaari doono waxa kale ugu muhiimsan maanta ciyaaraha Dani Alves ayaa laga dhigay kaptanka xulka kubadda cagta Brazil ee ka qayb galaya Copa America bisha soo aadan kaptanka Neymar ayaa kaptan u ah waddanka kanu waana laga qaaday waxaan hadda kaptanka si rasmi loogu dhawaaqay inuu yahay Master Dani Alves oo ninkan isku wadan yihiin marka Alves baa loo doortay kaptanka xulka America Brazil hogaamin doona marka Neymar waa laga xayubiyay kaptankii wadanka oo waxa loo dhiibay Master Dani Alves dhan kalena Harry Kane ayaa lagu daray xulka kubadda cagta Ingiriiska ka qayb galaya ciyaaraha UEFA Nations League sama finalkiisa waxaanu qayb ka noqday Harry Kane 23 nin ee loo xulay England waxaasi laga tagay ciyaartoyga isku kooxdayeen Harry Winks iyo Trippier hadaba England ayaa la ciyaari doona xulka Netherlands Master Kane ayaa shalay hadlay wuxuuna cadeeyay inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro finalka Champions League wuxuu iska dhaaf finalka sabtidu dhacaye hadii caawa la ciyaari lahaa finalka Champions League diyaar baan u ahaan lahaa markeen waxa lagu daray xulka England ee ciyaaraya maalmo yar kadib finalka Champions League kooxda Arsenal waxay doonaysaa in ciyaartoyga Muniya ay ka afduwato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Muniya waa difaac qatar badan, waa nin dheer oo xoog badan oo Belgium PSG u ciyaara. Wallahi ninkan Cimaamad Couture waa Manchester duwan la'aanta ay dhibtay, wallahi ninkan waa idin ka baxa. Arsenal qudhiidu waa Cimaamad badan yahay oo midkii caasi waalidinka u ciyaara duwaha ee Niles iyo midkii kale muxuu ahaa iska dhaawac badnaa ee Bellerin. Wallahi Muniya haddii tashana Allah ya baheli kara Cimaamada taa waa Cimaamad Couture weyne marka Muniya uu tartan adag bay Manchester la kulmaysaayo Arsenal baa soo gashay walow Arsenal iska tahay maalin kasta meel ku bood kanan raba bari kanan raba kaasna waan raba kana waan raba al urti mana zero ay ku soo dhacayaan laakiin hadday wax gadar ay war arki doonaa
أرسنال ما إنه هو كذا إسكب بدن وخذ شيء ذنب إسكير أري ما حكوا حكوا بدأ عقد برشلونة وحكم ده إن أي برشلونة دوني سيحو قصار يسولو ورقد عيار توقع لقوم جعابو أنتن غريزمان وحاسة كحوا كبح دونا فيليب كوتينيو لبن أي برش فيلي سي كحوا كصوب بيران بالله يعي وديلايت أو دفاع يا غريزمان أو وير كعيارة وحنا كحوا كاتي دونا الله يعي فيليب كوتينيو إلا هاد أري غريزمان برش ولي ما ينو حالين ما ودم بيه هاد ميسي باك هلا يو أري ميسيو أري غريزمان كورن هادو كحوا ذي ماذو يا أنا كم هلا يوارك هيري محايل سنة كورو ميسي وحويروان ربنا غريزمان هنوي maado waan ku faraxsan hay grisman kiina waa ugu baxay odoga messi balanta haddana marka la ay rabaan barcelona wararka doona hadii gacanta ku dhigi doonani hadii kale akhbaraadka kale ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha waxa kamida sidan oo joogay faransiiska halkaasna ku ciyaaraya kulan wax aruurin ah ama sadaqo lagu aruurinayo dadka tabaleysan ayaa ka hadlay arimaha imbabe waxaanu sidan cadeeyay in imbabe uu ku haboon yahay meesha uu joogo yaani uu ka gaabsaday sida madaxweynaha ugu gaabsado kale baris wuxuu yiri neymar imbabe sanadkan ma doonayno sanadka horena ma doonayno wuu yiri kana wuxuu cadeeyay sida mar la weydiiyay imbabe ka waran sanadka madridoba yaa baa la yiri maya ayuu yiri wuxuu ku fiican yahay halka uu joogo yaani bishii uu sii joogayaa buu ku leeyahay waxa kale oo muhiimsan maanta ciyaaraha wararka ku aadan Barcelona tobareedo falfardi la raacday laga yaaba walow falfardi uu taageero weyn ka haysto Messi Gerard Piqué oo labadan nin ugu muhiimsan kooxda ah madaxweynaha Barcelona uu hadana kalsooni ka haysto oo ah inuu kooxda sii joogo walow taageeras badan uu helayo oo ay leeyeen falfardi ha joogo hadana waxa wararku leeyeen waxa laga yaabaa falfardi uu go'aan gaaro kooxda isaga tago waxana suurtagal baa leh haduu kooxda ka tago tobar laga dhigi doono tobaraha xulka Belgium-ka Roberto Martinez oo bari Everton maamul jiray sidoo kalena Ronald Koeman iyo Erik ten Hag oo tobaraha xulka waan raadiyay tobaraha xulka holan iyo kan haag oo aya kisa ayaa laga yaabaa inuu tobaro noqdaan kuwa kan iyo Allegri oo tobaro Juventus ka soo tagay Ronaldo marka la wuxuu muujinayaa inuu yahay nin shub ah yaani inuu wali yahay dhalinyaro wariyahay ku soo sirmin uu idin leeyahay Cristiano Ronaldo waxaad u maleeyaysan waayeel dadku waxay yiraahdaan arkaas waayeel waa duq waa uu yiraahdaan bal fiiri ninka murqaha waaweyn arkana birluu jabsanaya dad aragta fiiri waa ka Ronaldo ayaa baraha bulshada soo dhigay sawirka isagoo murqihiisu dadka tusinaya mar waxba kuma aasu soo qorin sawirka uu soo dhigay baraha bulshada laakiin wali wuxuu ku tusinayaa ku leeyahay inuu yahay nin awood leh ciyaareed kan Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay gool ka yar intuu dhalin jiray xirfadiisa waxaanu dhaliyay xilli ciyaareedkan 28 gool waqtigiisa Madrid 9 sano uu joogina wax ka badan 3 gool ayuu dhalin jiray xilli ciyaareed kasta tartamada oo dhan laakiin xilli ciyaareedka kanu gool yar ayuu dhaliyay dadka qaar malaha waa ka shakiin wax isleen waa duqoobay ninkan ee sidiisa hormahan ay qabaan inuu ay wax ninkaas waa duqoobay leeyin asaguna wuxuu baraha bulshada sabarka u soo dhigay malaha loo maleenaya inuu dadka mucaaradku leeyahay wariyaha haygo sirbin aniga wili wiil dhalinyaro baan ahay maalowid mar baaritaan lagu sameeyay wiilkan wuxuu u dhalinyar yahay sida wiilka 20 jirka oo kale marka Ronaldo ku sirbin waa kaaye bal fiiri murqiisu baraha bulshada soo dhigayo asagoo yaa murqiisu idin tusaya bal fiiri waxaan day ilaahay amar wasigis baaqiyaalo murqayaalo marjitaagiyo kan waa wax kale waariyaha odagaan ha ku oorid kan oday ma ahan oday ilmu eeg weeyaano ilmuuba ka qatar badan ninkan bir waa garaaca ninkan shaqadiisa ma loo sheegayo ilmaan hadda ciyaartooda waqtigan jira ma shaqaysayaal waa kalaabey ka dawareegayaan dhalashay ka dawareegayaan dumaray ka dawareegayaan waa iska dheeldheelayaan foodheerayaal weeyaan kanu shaqo diyaar u yahay kan shaqadiisa ma la tusaayo sagaasha ka saanu bir u garaaca fiiri ninkan aan 34 jir lagu leeyday muruqiisa dayba may maxuu maxuu rabaa ninkan yuu la dagaal rabaa ninkan wariyay kan ku sirmina odaygu wuxuu leeyahay wariyaan idu ka tagin ronaldo baan ahay lama joojiyaha akhbaraad kale ugu miisan ciyaaraha waxa ka mid ah Arsene Wenger walaalii rag weyn oo degaya Wenger ma daragto sidaan ku bedel aqmaraya Arsene Wenger ayaa ka qayb ahaa rag waaweyn oo xulka Faransiska la qaaday koobka adduunka isagoo inkastoo la jirin bariga laakiin rag ugu miisan Faransiska ka dhashay uu ka mid yahay Arsene Wenger iyo sidaan ayaa qayb ka noqday ciyaar sadex aruurina oo ka dhacday Faransiiska waxaana halkaas Kambi ka mid loo ciyaaray kubad la ciyaaray Kambi oo kubad baa la ciyaaray Kambi labadna waxa la ciyaaray rugby baa la ciyaarayo labaduba way ciyaareen bal ma aragtaa Wenger fiidix khibradiisa waaw sidaan buu kubada la dhaafayaa ka war sidaan waa iska qoslay wuxuu adigu wariye adigu wax kale u leeyahay marna kubada la ciyaarayay marna rugbyga baa la ciyaarayo ragii waa weynaa ee Faransiiska u ciyaaray 98 koob adduunka la qaaday baa ciyaarta ka soo muuqdayo laakiin 9 jirka Wenger baa la yaabayo isagoo waa ka kubada u gambinaya ninka liraado sidaan marka kubad wax kulan wax loogu arunayo sadaqo dadka waxaan u haysan ayaa lagu ciyaaray Faransiisko waxa laga soo dhex qaaday sawirkan caanka ah Wenger u gambinaya sidaan adigu waa khatar dan kalena Cristiano Ronaldo hadii waayelada xataa lagu dhaxdaro waa waalayaa waayelada waa ka Ronaldo islaabkii uu Juventus ku soo jiiday hadda koor markuu islaab hadda koor ka dhaliyay Juventus isagoo cirka iyo dhulka dhaxdo islaab kaga dhaliyay hadda koor Juventus waxaan ilaadan jaceel baan u qaaday Juventus wayna soo qaateen xataa taageerashadu saacbiyo xalayna mid sida oo kale ay ku sameeyay Juventus Allianz Stadium oo lagu ciyaarayo kulan wax aruurin ah oo ay ku ciyaarayeen rag waaweyn oo Argentina ah waxa kamid ah Paul Nedved Francesco Totti Buffon ba xataa joogay Ronaldo islaab ayuu xataa halka ku sameeyay baa
dhaliyo kulanka xata odayaasha ay ciyaarayeen lajintidu ciyaarayeen Ronaldo gool buu ku dhaliyay halka ka laakiin waxa yaab leh islaabka uu sameeyay Allegri xataa waa yimaadayo sidoo kale madaxweynaha kooxda Juventus Agnelli ayaa xitaa kulanka kaptanka ha uu joogayo waa ka Agnelli waa madaxweyne fiican oo kooxdu aad ula shaqeeya sidoo kale Buffon waa joogay waxa taa joogay kulanka wax aruurinta ahaa ninka la yiraahdo Balatini Allegri xataa waa joogayo Totti iyo Ronaldo ayaa halka xataa sabir ku galayo marka kulan wax aruurina oo odayaashi waweyna ee Italian ugu ciyaarayeen buu Ronaldo ka qayb qaatay oo adagu ma dhaafayo odayaasha xataa waa ka islaabka ka dhaliyay ka dhali gaarayo goolna ka dhaliyay dan kalena ilaa hadda Newcastle waxa ku dhow inuu la wareego Sheikh Khalid oo ah Sheikh Al-Ma'dir ayhiin Sheikh Mansour bin Zayed Al-Nahyan oo ariyaha bariyan Sheikhidu waa laga yaabayay Sheikh Mansour baa laga yaabanayo Sheikh Khalid baa soo galaya wariye Arsenal iyo kuwa kale war muu Sheikhan idin gato wariyaha Sheikhas muu idin gato Arsenal waa idinka ma taqaana inuu bi ka dawareegayay kuwa kale yaa kala tabar yar wax raba Arsenal wax lacag xumaa haysto lacag way haystaan laakiin wax dhibida ku yaa Liverpool bariya waa Ronaldo wax laga ma sheegi kare ariya Tottenham oo ka wariya mu shiiq idin gato Man City shiiq waa haystay oo Manchester City xataa Man United xataa shiiq baa soo dalbaday oo shiiq dhan ee dhal suuga Saudi ga soo dalbaday shiiq Maxamed bin Salman baa soo dalbaday laakiin way diideen inuu iibsado hadda shiiq Khalid bin Zayed Al-Nahyan oo shiiq Mansour Al-Ma'dir ayhiin ayaa ku dhawna wala wareego oo wala wareega kooxda Newcastle 310 milyan ku gadanayaan ila ku dhawdhow iyo rag u hadlay kooxda shiiqa ka ayaa wakiiladiisa waxay cadeeyeen inay ku dhaw yihiin heshiiska oo ay kula wareegayaan kooxda kubadda cagta Newcastle hadda Newcastle waxaa laga soo dhigayaa sida Man City oo kale ar ilma ma joogaan Premier League iyagoo waweynkii laga yaabanaana ilmiinay wada weynaanayaan alla Premier League meel adag weeyaan Cavani-na wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid baa leeyahay laakiin heshiiskan wuxuu ku xiran yahay hadii Diego Costa uu ku biiro Chelsea marka Cavani bay gacanta ku dhigayaan Milan waa ka tagay tobaroodi Gattuso Gattuso xilkii tobarib uu hayay Milan wuu iska casilay ninka horay uu qabay kadib markii Milan ay ku dhameysatay iyadoo 22 dhibcood ka dambeysa kooxda Serie A ku guuleystay Juventus Milan xataa wuxuu ku guul dareystay inay ku soo baxdo Champions League waxaana ku dhameysteen booska shanaad ee ciyaaraha sidaas daradeed Gattuso wuxuu ka dagay xilkii tobarnimo ee Milan waan arki doonaa tobaraha xiga ee Milan Florentino Perezna ugu dambeyn umada wuxuu ku turay Cristiano Ronaldo shalay wax badan uu ka hadlay arimaha Ramos uu ka hadlay arimaha Hazard uu ka hadlay Mbappe kuwa kale uu ka hadlay mar la weydiiyey Cristiano Ronaldo wuxuu cadeeyay Cristiano Ronaldo inuu ahaa ciyaaryahankii ugu laacibsanaa ama ugu qatarta badnaa ama ugu weynaa oo xirfadiisa la soo wareego sida ninka la yiraahdo Perez aan ognahay laacibin waaweyn inuu la soo wareego Madrid keenay wuxuu ku tilmaamay Ronaldo inuu ahaa laacibkii ugu fiicnaa ee noloshiisa uu la soo wareegay inta madaxweynaha Madrid yahay waxaan u cadeeyay Ronaldo inuu u baahnaa waqtigaas isbeddel cusub ana waxaan u ogolaaday inuu dalka cusub laakiin wuxuu Ronaldo wuxuu ahaan doonaa laacibkii ugu fiicnaa waqtigii la soo saxdu leeyahay Perez ugu dambeeyay umadu iska tuuray waa Ronaldo Perez uu idinku dambeeyay umadu way idinku soo tuuray idinkana iska caafiya ninku leen Ronaldo way naceen Perez oo maxay yelay markii Perez kaba uu Ronaldo u baracdeeyay hadda laakiin Perez wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu yahay uuna ahaanaya laacibkii ugu fiicnaa ee noloshiisa la soo saxdu